war degdeg oo hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xirayay xerada General Gordon kadib markii hubka loo qaybiyay u laayay qaar ka mid ah askartii lala tababaray iyo waliba saraakiishii tababaraysay oo qaarkood ay u dhasheen waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaynu warkan ku soconno dhageystayaal askari ka tirsan ciidamada cusub oo tababar uu uga socday xerada military ee General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa caawa fuliyay weerar halis badan kadib markii uu laayay saraakiishii tababaraysay iyo askar kale oo ka tirsaneyd ciidamada Soomaaliya. Warar hor u dhac la soo gaaray ayaa sheegaya in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu fuliyay askarigaasi u gaarayo in ka badan 10 qof oo saraakiil iyo askar iskugu jira oo ku dhintay weerarkaasi ama ku dhaawacmay. Xogtu waxa ay intaasi ku sii daraysaa in saraakiil Imaaraadka Carabta u dhashay oo macallimiin tababar ka ahaa xerada ay ku jiraan ragga u laayay askarigaasi inkasta oo aan weli la xaqiijinin tirada rasmiga ah. Sida aynu xogaha ku helayno askarigani ayaa ku jiray ciidankan cusub oo saacadahee la soo dhaafay loo qaybiyay hubkooda kadib markii tababarka loo soo gabagabeeyay. Weerarka ayaana ka dhacay gudaha xerada, askariguna waxa uu ka mid ahaa ciidankii tababarka loo soo gabagabeeyay ee dhowaanta hubka loo qaybiyay. Falkan ayaa dhacay maqribkii kadib ama wax yar ka hor salaada cishaaiga ee caawa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugan magaalada. Ilaa iyo hadda lama sheegin ama ma ogin in askariga toogashadani fuliyay uu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab iyo in kale. Sidoo kale ma kala cadda iyadana halka uu ku dambeeyo nolol iyo geeri askarigaasi dhibka badan caawa ka geystay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho oo uu ku laayay ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo saraakiil ah oo u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta oo tababarayay ciidamada Soomaalida halkaasi ku sugnaa. Gurmadka loo fidinhayo askarta iyo saraakiisha ku waxyeeloobay weerarkaasi uu halka askari fuliyay ayaa hadda laga dareemahayaa aagga xerada General Gordon, sida ay sheegayaan dadka aad halkaasi ugu dhow. Arrintan ayaana ah mid khatarteeda iska leh. Askarta Soomaalida ayaa mararka qaarkood la sheegaa in ay ku soo dhex gabadaan shakhsiyaad ka tirsan ururada dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab oo kale. Xerada General Gordon ee lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed inta badan ma aha markii koowaad iyo markii labaatoona in qof hubaysan halkaasi uu soo galo isla markaasina uu laayo qaar ka mid ah ciidamada halkaasi lagu tababarayo iyo saraakiishii tababaraysay, balse markani waxa ay kaga duwan tahay. Askarigan ayaa la sheegay in uu ahaa mid ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo tababarka la qaatay oo intii halkii halkaasi ay ku jireenba kula jiray. Haddana caawa mise galabta uun loo qaybiyey qoryaha oo intii hore tababar ay ku jireen qoryaha sida caadiga u dhaca aan la siinin, markiisa loogu qaybiyeyna uu laayay ciidamadii tababarahayay ee waddanka Imaaraadka ka socday iyo weliba ciidamo ka mid ah kuwa Soomaaliya. Arrintan oo hadda mar dhow dhacday oo aan fogeyn wixii wareeda wadayaal ka soo kordha, hadduu alla idno wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Hadda intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddana arrinta ku saabsan xeerka maanta uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa ama sharciga in ururka dhaqaalaha bariga Afrika ay Soomaaliya ku biirayso, goorma ayaa dadka Soomaaliyeed fiisa la'aan ay ugu safri doonaan waddamada bariga Afrika ka midka ah ee toban ahaan ugu jira ururkaasi, xilligee ayay shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan jaaniskaasi ah in fiisa la'aan ay ugu safraan waddamada ay ku midaysan yihiin ururka maanta uu ku biiray Soomaaliya ama la sharciyeeyey ee ururka dhaqaalaha bariga Afrika? Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaalida oo aan dhammaynay waxaan anigu bilaabay sanad ilaa 7 bilood ka hor. Maanta in mataqaana laga gaadho conclusion amba la dhammeeyo waxay ahayd wax aad muhiim u ah. Anigu ergigiya waxaan rabaa inaan mahadweyn u celiyo xildhibaanada iyo dadkii kale kasoo shaqeeyey iyo khaasatan madaxweynaha oo aniga mar walba ila ag taagnaa hiil iyo hoo intii 2 sano aan ka shaqeynaynay arrintan. Tani waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa wixii ugu horreeyay ee inagu intaynu bilowno aan dhammayno muddo gaabanna ku dhammayno. Waayahay mar haddii ay golaha shacabku ansixiyeen heshiiskan, mashruudo kale ayaa dhiman
مسي ومرحلة دي ودن بيسي لما يستيركا كبيرستا برشادة بريغ أفريكا ومرحلة دي ودن بيسي وحكرو ديمان مجرو وحا ديمان كريا وحاوي يسي دي متقانا فرسامة دي administration كا لو بلا بلا هابا ديمان سيداد وقتاي بعبد الله وحاوي يان سيداد ودن ومانتا مركا ينقل ينقل درو اسكو ودى تاقي ووضا الربا إنا أفر تير فوليان تيركا ووريا وحاوي إن كستا مسكا لايسكا غمد ديغو فردوين إن ريجن كوردن تكو حيقانا وحاوي إن لو وذاقو أو لايسكو تاقو سوق كليا تصدحادنا وحاوي آخر كاين ما تقالنا العقس كوميدا لسمايو تكسي دم بيسانا وحاوي دي كستا مسكا لايسكو جايو فردوين كلا يسكو جايو عشور تايو فيس كايس لايسكا غمد ديغو سوقنا الوداغو العقتنا اللي بدلو مركا وحاكو حيقون سيدي سياسة دانا لوغا شقين لها مركا وحكالو ديماني مجرو لكن مددير بيقادن دونتا سيدي متقانا وحوال بعفرتا تير لوغاري لها وي دينا عصوماليا مركا حدا وحشروض هو كل ديمان لغسوغا يمجرتي ودميستري عمي عيشيس كاي وبيريسي قرركا ها هشيشكو دميستري هاي مانتاو دمبيسي لكن وحال باينان مركلكو كو عليو وحال لو باين هاي ان متقانا انترغريشن كي امبا اسكو باهاي سيجي لغا شقيو تاسنا وحي قادن دونتا مركلا بلابو بريتو الا مي بي سند لبا صدح افر سنة وحي قادن كرتا واي داد بدانا صوماليادو حي سويديني المركا اي لغو دو كسو دعان كو بيريستا بلوشادة باري افريكا arinta isku socodka iyo aqabadaha dhinaca fiisaha ee wadamada qaar ka haysta sidoo kale waxaan ognahay in dalalka ku jira ee ururkan ay leeyihiin baasaboor ee midaysan goorma ay shacabka Soomaaliyeed helayaan fursadaha ay haystaan dalalka ku jira ururkan oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda iyo kuwa kale او اي حيراد فيسها ماشا كبحيسا باسبور كان هليا وحي كو حدان تاي لبا ودن او وال او اس بحيسيك كو جرابة سيدي كو هشيا اها مدحدا ايو بايع مشتركة ايو ددك بروفيشناليس كاشقية ووفران تاي اني راد سيدان باسبور كا شعب كا سومالي دا ادو باسبور كا اغو تا ايا تاقيسا ايربورت كا ايربورت كوادر اكتب وحل جوكس دا لين با ليستاقا لين با جرالي دا ايست افريكا كوميونيتي لين كاسا تقليسا و مركا وحي ادو باهان تاهي لغاقا دمينيا لكن مهم كو حوي ان اللبدا الدولة دود ماشا ودن كا تاقيسو اي كوهشيان وقتقي لفوري لها في ساعة انت اللي اسكا قادي لها iyo haddu fiisu xaqa laaglaan noqonayo marka opportunity badan baa jira oo ma saqana insha Allah in dadka Soomaalida wax tari doona way marka miyaanu jirin heshiis dhigaya in si xor ah ay wadamaan isugu socdaan oo fiisaha laga qaatay raborada sida wadamada qaar hadda aan aragnay oo aan wax fiisaha qofku uusan dalbaneyn way jirtaa laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo technical city loo sameyn lahaa oo wadan walba uu wadanka kale la hadli lahaa oo uu sameyn lahaa laakiin way jirtaa treatiguna uu sheegayaa in qofka Soomaaliga amba qofka Kenyanka amba qofka South Sudan ka yimi inuu wadamada isbahaysiga ku jira uu ka shaqeysan karo uu ku noolaan karo uu caruurtiisa iskuul u diri karo marka waxa weeye uu in technicalities ka laga shaqeeyo marka ma Soomaaliya wadamada ku jira isbahaysigan mid kasta gooni arintaas ugu la haajoonaysa mise mar hadii ay ku biirtay sidaas ay ku dhamaatay maya way ku biirtay waxay ku meel laga bilaabaa la joogaa laakiin wadamada ayaa la haajoonaya oo lagala hadlaya waana arin ma had sidaa u dib yar waxa weeye arin ma aragtay qofkii baa mushtara iyo dawladda dadka u shaqeeya iyo professionalska iyo wixii region haysta way dib yaraanaysaa laakiin uma malaynayo inuu raayi u yahay
in layska guuro oo ma taqaan ka soo boqol oo kun ay tagaan meel oo qofka Soomaaliga ah isagoo on fiisa dalban oo iska tigi kara wadamada wadamada qaar waa la tigi kara laakiin kuwa diidan qofka Soomaaliga inuu waxa weeyaan sidii caadiga ma ahayd Cabdullaahi inuu fiisan u haysto u tagayo meesha ma ahan in maaragtay uu iska soconayo fiisalaan meel kasta uu marayo maybe inaan gaadhno inaan gaadhno baasaboorka qaadashadiisa shuruudo miyuu leeyahay mise muwaadiniinta dhan ee wadamadan ku jira isbahaysigan ayaa loo ogoliyay horta in baasaboorka xaggiisu waxa weeye baasaboorka Soomaaliga aha baa iminka lagu socon karaa oo ah baasaboor East Africa Community-ga marka qofku uma baahna inuu baasaboor khaasa qaato bilmatal waxaad tagaysaa South Sudan waxaad leedahay waakan baasaboorkaygii Soomaaligii waxaa lagu leeyahay soo dhawo waxaad tahay East Africa-da hadda ka mid tahay marka qof walba inuu baasaboor cusub qaato ma ahayn oo East Africa-ha laakiin dee dadka dowladda u shaqeeya iyo madaxda iyo dadka waaweyn ee baamustarka iyo professionalska iyo insha allah way qaadan doonaan waqti dhow laakiin sida kale wax hadda isbedel ku yimid oo Soomaalida ay uga dabacay ma jiro sidii hore may wujira waayo waxbad ka mid tahay baa isbahaysigii baad ka mid tahay waxa weeyaan uun in mataqaanaa dowlad walba goonideeda loola hadlo waayo oo arrinta laga xajoodo waay markay timaado ku biiridda isbahaysigan maxay tahay faa'iidooyinka ugu jira Soomaaliya maxaase caqabadaha oo ay kala kulmi kartaa horta faa'iidooyinka ku jira way badan yihiin waxa ugu weyna waxa weeyaan in maaragtay aan de regionkii ka mid nahay oo aan ku biirnay isbahaysigan isbahaysigana waxa weeyaan 350 milyan oo dadabaa ku jira marka market baan u samaynaynaa marketkeenaan weydiisanaynaa market baan u samaynaynaa dadka baaca mushtarka inay waxay doonayaan ka iibiyaan wadamadaasi bilmatal inagu aad baan ugu horeynaa xagga technologyga aad baan ugu horeynaa xagga mataqaanaa xawaaladda iyo lacagta bankinka hadda laba bank baa already laga furay oo ah Salama oo laga furay Kampala iyo Premier oo laga furay Nairobi waxay u shaqeynayaan sidii baanan wadamadaasi ka yimi oo kale adduunku wuxuu u socdaa in regional la iskugu tago oo mataqaanaa region walba uu dhexdooda trade gareeyo oo mataqaanaa la wadaago wax walba talabaad waxa weeyaan annaga tacliinteena muddo badan ba ayaynu dhibaato ku soo jirnay inaan tacliinta mataqaanaa heerka saraha ee Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo aan ka faa'iidaysano curriculumkooga fiirino waxaan ka baran karnaay oo kale caafimaadka sidii clinics aan u samaysan lahayn dadkeena aan u caawin lahayn haddaad sii dhaafto inta muddo yaroo gaaban waxaan samayn karnaa inaan ka iibino kalluunkeena waxaan nahay waddanka ugu badweyn Afrika inaan xoolaheena oo haddaba diyaara aan geyn karno oo 300 milyan oo qof ka iibin karno inaan mataqaanaa technologiyada aan baranay iyo communicationka aan la wadaagi karno marka way fura badan tahay maxaa caqabadaha oo ina hor jooga innaga inagu xidhan tahay caqabadaha ina hor jooga waxa weeye innagu inaan iscafino samaysano isku mid ka dhigno mataqaanaa fursadaheena waddan keliya aan noqono aan mataqaanaa aan la tartanno todobada waddan ee aan ku biirayno waayo inaga tartan waan naqaanaa Soomaali baan nahay laakiin waan gudaha waynu kala daadsannahay marka caqabadaha soo bixi karaa waxa weeye kuwa shaqo ku leh inaga kala daadsanideena dabcan aad ula jeedo arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha ol saxbaa tahay way marka haddii kuwaasi ay dhammaadaan waxaad leedahay meesha hadda aan joogno meel ka sarreysay geyn doonaan arrinta aniga shikiyiga ma jiro shikiga ma jiro inaan mad ayaan 15 sano 15 sano ka bacdi inaan yeelano bullet train ka baxaya Kismaayo oo Kigali tagaya oo Kinshasa tagaya amba train kaloo ka baxaya Hargeysa oo u socda Mombasa
inaan mataqaanaa kalluunkeena ka iibino meel walba oo $500 million $1 billion sanadkiina soo gasho, xoolaheena jil miig aan ka dhigno oon samaysano maaragtay haddii ilaahay ku roon yahay slaughter houses waxaa la yidhaah, waayo waa laga tegay adduunka xoolo la dhoofinayo. aan ka iibino, waxaan haysanaa wax diyaara inaan ka barannoona wax khaasatan Uganda iyo Burundi iyo others, inaan sidii cunto aan u samayn lahayn oo mataqaanaa food security-na waddankeena aan uga samayn lahayn markaan nimankan xajirka aan ka badinno.